wiilkaygiiyow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matay rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labay Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Primer World waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilac hadda caruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kala wixii si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan war kalamaanay anoon xog gaceebay lahayn ama cambaareynin cilada soo baxo waayahan caanbaxaa jiree ciidankeenu calaawaha ka dida siima ciirsade abaar bay suugan qaraxna waa soo cilciliya boqo shabab inta la ciirsada godadkooda maanta loogu galay war saxada ma laga dhigay warorado hanagu buuqan reeriyinaa rooba kooyey lambareer jey gufulna ya deega jari ariyada ma waadan maqlina naftii haliige anahay naftii hura iskunaba naftii haliige anahay hay naftii hura iskunaba war waxa kale la yiri nafla aarigi aqidada xuma ciidankiyo bulshada ciin qab kala kulme ciin qab kala kulme ciidankiyo bulshada ciin qab kala kulme nafsi waa jiraaye garo wana joogi doonaay warba xaaladu maanta waxay maraysa argagixisadii waaye badan ubad kaleeyneysay kuweeda barada lagu bartay aasha laga way maanta bixi qaadayaan waa la erya war kala maanay digniinta colaada iyo dagaal lagu baaqay oo dadkeenu u siman yahay dadaal xasan sheekhu galay ayaa dardar ugu socdo diinteena qawaarij xumimada dibin daabey kartay shabaab dan waxa ku qaba dilkooda qofkii dhibsada aryaadha samayay abdullahi waxa weeri ciidamada iyo shacabkuba hoow jidiyo jahadid inay jabiyan waajiclaaleen jidiyo jahadid inay jabiyan waajiclaaleen war abdullah waxa kale la yiri jid iyo jahadid ka chabay mahalla chaala chabka wadaw waxa kale la yiri wa ka cadawgi chabe mahalla chaala chabka war kala maane war ma haysiine ummadii dhaqankoodu xumaado dhaqanka qawaarijta yeelata waxa markala maxkamad la soo taagay askari dilay adeerkiis oo yadiis qabay oo waliba lacag baad ka qaadan jiray kana rabay markuu dilayay iyey mid kale uu kaashado yiraahdeerka yira soo dil kadibna adeero gurigi hooyadii isugu qararay uga daba tagay beer oo afgooy agtiisa ku lahaa halkaas ayay labadoodu ku toogteen telefoonadii iyo akoonkii lacagtu ugu jirtay iyo waxay dhamaana ka soo qaateen laakiin ayagoon calfan baa ciidanku gacanta ku soo dhigay kadibna shuuta loo geeyo dil toogashaa uu ku xukumay haddana doqonnimo iyo nafjicleysa awgii kuwaas aan raafaan ka qaatay xukunkii ayagoo marmarsiye ka dhiganaya adeerkeen shabaab buu ahaa haddana maxkamadda sare ee liban cali yarow ayay maanta hortaagan yihiin war axmedo waxaan maqla jiray dhimo ceeb reebe waxaan nasiib daran wiilka hooyadii asaay u saaray asagana toogasho lagu xukumay warbowa kuwaas shuuta marqaatiyada oo soo bandhigay war shuuta hadda koor wuxuu yiri saaxiibkay markan toogashada ku xukumay saaxiibtinimadii baan leenayo tixgelinay war waxaan nasiib ku leeyahay inaan shuuta saaxiib lahayn war shuuta waa nin saaxiibtinimada tixgeliya war hooyadii qaatilkaas adeerkiis dilay dhashay laba tacsiyood baa u talaasayna waa sidaahe ilaahay u dhibiray aryaadaha waxa la yiriyo maqli jiray ilmihi abbo hoodiileen adeer miyay u daahayaan ilmihi abbo hoodiileen adeer miyay u daahayaan war kala maanay war ma haysiine ciid ciidka mahaday agteeda raga ku fuuriya la yiri war haba fuureen ma dilaaceen qaar qaraxay ku xiriyina loo tagaa la yiri ayagoo fuuray wariyay isku qaraxay rabeen war qawaarij waligeed qamac baa ku shidan oo qarax lagama waaye ciid ciidka ma la soo afjaray war wal weyney meedan xishoonan ma qabilood madaxweynuhu furinta fadhiya war miyadana weyn in ciidka lagu hareereysan yahay baa iyagoo meedan qarax ku xiran yahay baa lagu yiri war bashiir reero war ma haysiida wasiirka warfaafinta budland wuxuu yiri dib dambe budland doorasho aan qof iyo cod ahayn oga dhici mayso bilaha soo socda tan dhici doontana waa qof iyo cod boosaasana war kama haysiida laba doorasho iska soo horjeeda ka dhacday laba gudoomiyana waa ka soo baxday dadka siyaasada falanqeeyana waxay dhahayn waxa boosaasa ka dhacay ayaa garow wana ka soo socda labada gudoomiyana waxay dhali doontaa laba madaxweyne taajabayay taajabayay bariyay u talin tobanka madaxweyne yadeega jari waranamada iyo waliba dheegi jiray kunin baa iga horeeyso kaltanku way ugu dheer yahay madaxweyne madaxweyne koli dhahayay madaxweyne
madaxweyne igu wada madaxweyne igu naqa madaxweyne war Puntland hadii laba madaxweyne ay ka soo baxdo koofur galbeed oo iska barajeenaysa may saddex keenta guda wariya uu nool haykeen haliyinka uu war wala weynay Soomaaliland amba waxa yeeratay Muuse iyo Firdiye maxaa u la yaabaysan war sida aad ku si socoto waxa ka baqaya Jubaland laba madaxweyne mid la garba haray joogo mid la kismaayo joogeen la arko war kan labaad barhiir aalamiya war hirsabe la war kama haysiine Cali Jeeyte madaxweynihii labaad waa ka tanaasulay ariyada xoreentii gobolka Hiiraan hadii Cali Jeeyte tanaasul ku deeray hadoo lama abaalo bulshada Soomaaliyeed ku yeeshay horana waa tii loo dhigi jiray abaal ninkii galaaba in loo guda garweeye war hadba oo galmudugnaamay laba labada ku biidhaa war galmudug laba lacagood ma haysanayo war Bashir Dheer uu ku dayo Puntland waa soo dhaaftay hadda waxay maraysaa madaxa nafuran warba Puntland garan maysanayne ku dayo Puntland ku dayo sidee dawladdu tahay baawe jinaaw khilaaf kale la siin gadeeyay he war yar wala weynay dawladda Soomaaliland maxaa lagu diidan yahay dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socda war waaq la weeyska SSC la wareegtay mid kale sameysta war wala weynay hadii la isbir la qaysanayo anaguna madaxna furan baan u leenahay war waaq la hadaan nin Soomaaliland dara tahay maxaad u dhigi weyday wanaaga dhisaha huma hadhaafaha wixii dhacayaba dhankii sahayaha wadaniga dhaabta allow dhowr war Soomaaliland war kama haysiine arigii dekedda barbara ka dhawfi jiray oo Saudi loo igeen jiray waa la joojiyay madaxda Soomaaliland waxay ku eedeeyeen dawladda federaalka inay ka dambeysay Saudiiguna wuxuu yiri ala yiri nidaamka Soomaar oo waraaqada aqoonsiga ay soo raaciya hayaa war Soomaaliland waa loo soo galay Imaaraadkiina miyuunay laawi boo sharci waxa sharciyay hadde war waaq la u tiin baraan kaliya muxuu idan ka dhibaya wax kale leedin kuma xujeeyne hayaa war ganacsiga siyaasadda ka daaya warba Saudiigu laan ma garanayee idinkuna midnimada dheesha ka daaya Imaaraadku waa garanaya sidee Saudiigu noo garan way war kala maanay war maaysiine gudoomiye Cali Faahle degmada hodan waa quruxsaday war wala weyna waa ga yaabiseene hodan xaqaa laga furay de waaq la orodo idin gubay war warkan hanaga dhex galinina wadadii talaaxo dib loo dayac tiray ayaa maanta raisul wasaaruhu xariga ka jiray shacabkana waxa ugu baaqay raisul wasaaruhu amnigooda iyo hantidooda inay ilaashadaan bilicda magaaladana ka qayb qaataan war wala weyna idinkaas ku mashquulsane maayirki Cabdikariin Axmed Moogi de hargeysa uu dhalaaliyay war horta gudoomiye madale waakii run nurgood agtiisa karaha marada ugu xulshe ma laga aqbalay horta war ayadoo lagu celinow dhusa mareeb ka aaday kadibna xamar ku soo noqday warba waxaan maqli jiray noolo madalo ma isagiba war waxa laga baqaya gudoomiye Muuse Suuraali ka yahay in lagu bedeli doono madale sababta run nurgood wax marada ku celiyay waa ka soo way war kala maanay war ma haysiine wasiirka oo qafta iyo diinta Abu Masuur Rabo masjidkii isbahaysiga islaamka laga celi waayaan la yiri itikaafan seedo haye war qabiladiisu ma saxna miyo yiri naw war macshuur bu qaraba ururka hanaga dhex gelinay maxadkii masajid kulaha ayuu yiri ya la yiri maamul cusubna waa u sameynayaa waana lagu ayaa marka waxa la yaabanahay wasiirka hadda ka hore lagu xamanayay walaalkiis inuu arimii xajka u dhiibay ma mid kale hadda baaga muuqda ka warba goonistaag inay masajid ka bilaawdeen war masajidka wada sheekh shariif li raawiris joog jiray oo masur waa laga wareejinaa miyuu yiri war wasiirku madrasooyinka yar yarka ay waxa uu ku meereysanayo wax ka weyn baa laga rabay mawlidkii waa la wayay meel uu xurbiye jandhigay mana ka soo qayb galin culimadii isu timidna inta baafiyeen oo raadiyeen ka samreen kadibna waxay dhahayn wasaaradda diinta ayaa u qafto ma abu masuur firqadiisa kaliya xukunta culimadii kale min la ilaamiyaan xuquuq ku lahayn walaan waxaan ogahay dawladnimadu firqa ma ahan dadkana waa u simanta war wala weynay masaajidka ciyaarta ka daaya boo wadaadadu haday ka nabad galaan ma dacwayn qabaan war war ma haysana waayahan dambe mushkiladda Soomaaliya haysata masaajid dhexdiisa ka bilaabata war reer Jabuuti waxaan ka maqli jiray wadaadkeeni waka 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 Birimar Warad waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig